asharkeenii barashada dhirta dalkeenna hooyo iyo geedka yamaaruga loo yaqaan qoys dhireedka uu yamaarugu ka tirsan yahay waxaa la sheegaa inay yihiin ilaa laba boqol iyo toddoba qoys bah dhireedkiisuna waa ilaa boqol iyo labaatan iyo toddoba bah geedkan yamaaruguna wuxuu ka baxaa oo keliya inta soomaalidu degto ee koonfur bari etoobiya waqooyi bari kenya jibuuti iyo soomaaliya waa geed soomaalida inteeda badani taqaan oo haddii uusan qofku muuq ahaan u aqoon suugaan ahaan ayuu magiciisa in badan ku maqlay oo heeso iyo gabayo badan ayaa abwaanno badani ku soo qaateen sidda heesta hadmaad gacale soo noqon loo yaqaan ee ay ku luuqayso hibo nuura oo uu kaga jiray guryosamo haleelaad guban loogu sahan tegay oo yamaaru gaxashiyo mareer daaqay geelii iyo heestii kale ee caanka ahayd ee cabdi tahliil allaha u naxariistee uu ku lahaa yaca iyo atooraa aan yamaarug daajaa yamaarugu waa geed nagaareed yar oo geed kulayl ah wuxuu caleenta fiiqeedda hore iyo hareeraheedaba ku leeyahay qodax wuxuu kaloo leeyahay ubax yar oo qurxoon oo buluug ah geelu marka uu daaqo aad buu u habeediyaa waxaana caanihiisa lagu arkaa dhowr shay oo lagu garto sida kulayl culays iyo xoor badan intaba dhegaystow nala wadaag haddii aad wax ka taqaanid geedkan ilaa iyo inta aan dib iskugu soo laabanayno waa macalin axmed oo ku leh waad ku mahadsan tahay taageeradaada halka aad nagala socotaana waa xarunta agoonta dugsiga hoose dhexe caasha ee bacaad weyn